أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين. إخوتي الأعزاء، ولي وحينو كسوغان هاي درسيقي أينو كقادن إني كتاب كرياض الصالحين كأ ولقسو أوريري لقسو أوريري أحاديث الرسول كان عليه الصلاة والسلام قيب كمدا أو كسو أوريري إمام كجليل كأه إمام نووي. وحينو مريني باب كي كهل ليا صبرك، وحينو سي مريني حديث كصدحي أفرتنات أو كهل ليا صحابي قيلو نجري أبو طلحة oo wiil yar uu dhalay oo xanuunsanaya wuxuu qabaa gabadh dhashay la oran jiray Ummu Sulaym oo Anas bin Malikna dhashay ayaa wiilka u dhashay. Ilmihii wuu xanuunsaday, odaygii wuu shaqo tagay, habeenkii markuu soo hoyday ayuu warsaday inankii waa kii xumadaysnaaye ka waran. Waxay ku tiri hadduunbuu ugu xasiloon yahay, dabadeedna kama inixinine intay qaacashadii u soo dhigtay oo ay raalli gelisay. Ayay dabadeed markii uu iska nafisay ayaa waxay ku tiri ilmaha soo qariya, bimacnaa wuu dhintay soo aasa. Arrinkii sidaa ahaa ayuu nebiga uga waramay calayhi salaatu wasalaam Abuu Talxa. Markaasuu nebigu ku yidhi xalay miyays aragteen ooridaada? Wuxuu yidhi xalay intaanay warka ii sheegin ayaan hawlgallay. Markaasuu nebigu ku yidhi ilaahayow habeenkaa u barakee. Habeenkii waxaa ku uurgalay wiil uu nebigu u bixiyey markuu dhashay Cabdillaahi. Waxay warameen dadkii saxaabada ahaa ee ansaarta ahaa ee soo gaaray ilmaha yar tafiirtiisii. Waxay yidhaahaan Cabdillaahiga yar ee sabirka lagu dhalay oo sagaal wiil oo walaalo ah oo sagaal kuba xufaad yihiin ay qur-aanka u akhriyayaan baan soo gaadhnay, ayay yidhaahdeen. Halkaasaa inuu noo maraya xadiidku. Wa fii riwaayati lmuslim, riwaayo uu muslim warinayo waxay odhanaysaa mata li abi talxa, aba talxa waxaa ka geeriyooday min ummu sulaymin, waxaa u dhalay gabadha Ummu Sulaym baa u dhashay ayaa ibnun baa ka dhintay. Mata ibnun li abi talxa, wiil uu dhalay Abuu Talxa ayaa ka dhintay oo min ummi sulaymin ka ahaaday. Faqaalat waxay tidhi li ahliha, ehelkii kale iyo dadkii guriga la joogay ayaa waxay la hadashay markuu wiilkii yaraa dhintay. Odayguna uu banaanka ku maqan yahay suuqa, laa tuxadisu Abaa Talxata, ha u waramina Abaa Talxa biibnihi, inankiisa dhimashadiisa ha u sheegina sawjkayga, xataa akuuna ilaa aan ahaado anigu ana anigu uxadiiuhu aniga mooyaane cid iga horeysa ayay jirin. Fajaa, wuu yimid, wuu soo noqday habeenkii. Faqarabat ilayhi cashaa'an, waxay u keentay cashadii ayay u soo dhaweysay. Fa akala, wuu cunay, wa shariba, wixii ilaahay uga calfayna waa cabay. Thumma dabadeedna tasannacat lahu, way isu diyaarisay, axsana maa kaanat, sidii ugu wacnaydoo tasannacu qabla dalika, ay isugu diyaarin jirtay maalintaa maalmihii ka horeeyey ayay isugu sii diyaarisay, isugu habaysay oo jirkeedii ay u qurxisay si aanay awal hore isu qurxin jirin. Fawaqaca biha, dabadeedna waa ku dhacay. Falamaa goortii an ra'at, ay aragtay annahu qad shabica, inuu si walba u dhergay. Wa asaaba iyadiina minha, iyadiina wax ka haleelay. Qaalat waxay tidhi yaa Abaa Talxa, Abaa Talxa, ara'ayta bal ka waran, low anna qowman, haddii qowm acaaduu ay ceshadaan, caariyatahum ammaanadii, ahla beytin guri ay ugu dhiibteen, dad baa guri baa ammaana ka taallay, ammaanadii hadday reerkii lahaa soo doontaan oo gurigii usoo doontaan, fatalabuu caariyatahum, oy ammaanadoodiina siiya yidhaahdaan arrinkaasi sida uu yahay. Alahum, dadka ammaanada hayay miyay u bannaan tahay an yamnacuuhum, inay u diidaan? Hadday ammaano guri taallay, dadkii ammaanada lahaa yimaadaan oo dadkii guriga yidhaahdaan ammaanadiina soo siiya, alahum miyay u bannaan tahay reerka an yamnacuuhum, inay u diidaan oo yidhaahdaan ammaanadii idin siin mayno? Qaala, wuxuu yidhi laha, maya ma bannaana. Faqaalad, waxay tidhi axtasib ibnaka, hadday sidaa tahay
inankaagi wuu dhintaye qalbiga dejiyo inankaagi ajri ilaahay kaga raadso. Qaala wuxuu yidhi markaa taraawigii anas ahaa, faqadiwa waa cadhooday odaygii, uma qaala wuxuu yidhi taragtanii waad i daysay soo maaha, xataa idaa tadallaqtu ilaa aan ismarmariyey oo aan jirhkaygii aan ku dharoobay janaabo, uma dabeedna akhbartanii markaasaad ii warrami miyaa biibni, aniga oo jirhkaygii isku dharooqay janaabo miyaad ilmahaygii warkiisa hadda iga warramaysaa. Fantalaqa waa tegay arooryadii xataa ataa rasuula allahi sal allahu calayhi wasalam, markaasuu nebiga uga warramay xaajada dhacday, fa akhbarahu bimaa kaan, siday wax ahayn buu uga warramay. Faqaala rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam, nebigaa wuxuu yidhi baaraka allahu fii laylatikuma, ilaahay waxaan idinka baryay in habeenkiina ilaahay baraka u geliyo, baraka idin geliyo. Qaala wuxuu yidhi faxamalat, habeenkaasay uur qaaday. Qaala wuxuu yidhi markaasaa wigii anasa, wa kaana rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku maqnaa fii safarin, wahiya macahu, safar buu nebigu u baxay, wahiya umu sulaymna macahu, nebigay la socotaa iyadoo uurkii sida. Wa kaana rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray idaa ata almadiinata, markuu magaalada madiine yimaado min safarin, safarna uu ka yimaado, laa yatruquhaa muu soo guurayn jirin, muu soo gudi jirin duruuqan guditaan, haddii waqti habeennimo ah uu ku soo beegmo magaalada madiina, magaalada guure kuma soo geli jirin. Fadanow min almadiinati, way ku soo dhowaadeen magaaladii madiina. Nebigana caado waxa uu ahayd inaanu safar hadduu yahay laa yadruquhaa turuuqan, inaanu habeenkii gudoodi magaalada ku soo gelin. Fadarabahaa bilmakhaad, gabadhii waxaa ku dhuftay fooshi, gabadhii umu sulaym ahayd safarka ay la socoto ee habeenkii halkaa loo hoyday ayaa waxaa qabatay almakhaadu fooshi. Faxtabasa calayha abuu dalxa, nebigu markaa wuxuu u hakiyey ninkeedii abuu dalxa oo uu ku yidhi haweentaada u hadh, gabadhan foolanaysa la joog. Wadalaqa rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam, nebiguna wuu sii socday. Qaala wuxuu yidhi yaqawlu abuu dalxa, abuu dalxa wuxuu yidhi innaka adigu la taclamu yaa rabbi, rabbigay waad og tahay annahu yucjibunii, inaan aad iyo aada u jeclahay an akhruja maca rasuulillaahi idaa kharaj, inaan jeclahay markuu nebigu baxo inaan baxo oon raaco, wa adkhula inaan galo macahu la jirkiisa idaa dakhal. ilaahu waxaa caado ii ah inaanan nebiga safar uu u baxay ka hadhin, mar uu ka soo gelayana inaanan ka hadhin, inay caado ii ahayd oo ilaahay dartii ay iga ahayd. ilaahu waad jeceshahay, waad og tahay, waqad ixtabastu, ilaahu waan xanibanahay bimaa tara, arrintan aad arkaysa baan u xanibanahay. taquulu umu sulayn, ilaahu arrinkan aad arkayso gabadhiibaa iga foolatay inaan nebiga ka hadho markuu magaalada madiine gelayna ma jecli, xaaladan ku suganahayna ilaahu waad aragtaa waan xadhimay. allah ayow maxaa yeela, umu sulayn baa la hadasho, waxay tidhi abaa dalxa, abaa dalxow, maa ajidu aladii kuntu ajid, ma helayo wixii aan dareemayo fooshii ah, indaliq waan socon karaaya ina mari. fandalaqa, fandalaqna waan dhaqaaqnay. wadarabaha almakhaadu, fooshiiba haddana ku dhufatay xiina qadimaa, markay yimaadeen magaaladii madiine, markay yimaadeen markii uu saxaabigaasi sidaa ilaahay u baryey uu yidhi ilaahu nebiga ha iga reebin magaalada aan u raace, ayaa fooshii dib ugu laalantay. dabadeedna markay gurigoodii yimaadeen wadarabaha waxaa ku dhuftay almakhaadu fooshii xiina qadimaa, markay yimaadeen fawaladat ghulaaman, fooshii ilmay ku dhashay. faqaalat waxay tidhi anigoo anasa lii, aniga waxay igu tidhi ummi hooyaday, yaa anaso, anaso, laa yurdicuhu axadun, qof naas nuujiyaa yuu jirin ilmahan, xataa taqduwa bihi, ilaa aada ula kallahdo ilmahan calaa rasuulillahi sal allahu calayhi wasalam, ilaa aada rasuulka aada ula kallahdo. ilmaha naas af loo saari maayo ilaa horta nebiga loo geeyo. falamaa asbaxa, markuu u waabariistay, ixtamaltuhu, markuu ilmihii waagu u baryay baan xambaartay buu yidhi anas. fandalaqtu bihi ilaa rasuulillahi sal allahu calayhi wasalam, markaasaan nebiga u geeyey. wadakara tamaama alxadiid, xadiidkii hore intii dhammaystirka ka ahayd ayuu deedna sii sheego ah, in timirtii uu calaliyey oo carabka u mariyey oo cabdillaahi uu bixiyey. waxaan abi hurayrata radi allahu tacaala can ana rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay, ana rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay, qaala wuxuu yidhi laysa ashadiidu, ma aha ninka quwadda lihi bisuraci,
legdinta ninka ku adag ma aha ninka lagu yidhaahdo waa nin qawad leh. Inama shadiidu ninka qawiga ahi alladii waa ruuxa yamliku nafsahu naftiisa maarayn kara hanan kara cinda alqadab markay cadhooto ninka naftiisa xakamayn kara ayaa nin geesih oo aan la legdin ah. Wasuracu suraca lagu sheegayaa bidami saadi saadka oo la godo wafadxi raa'i ra'dana la kor dhabo waasluhu kelmadda asalkeedu cinda alcarabi marka la joogo man yasracu naasa kahiiran waa ninka legda dadka intiisa badan aan la legdin baa layda ayaa surac layda. Wacan sulaymaan binu suradin sulaymaan binu surad ninka la yidhaahdo radi allahu tacaala canhu saxaabigaas qaala wuxuu yidhi kuntu jaalisan maca rasuulillah sal allahu alayhi wasalam nebigaan ag fadhiyey wa rajulun nimba warajulaani laba ninbaa yastabaani iscaayaya warajulaani laba ninbaa yastabaani iscaayaya wa axaduhumaa midkood labada nin qad ixmara wajhuhu wejigiisii wuu guduutay cadho darteed buu isbedelay wantafaqad waxaa karaya awdaajuhu xawla almariidadiisa ayaa saa u buuftaamayo karaya faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam nebigaa wuxuu yidhi inii la calayhi salaatu wasalaam innii anigu la aclamu kelimatan waxaan aqoon u leeyahay hal eray law qaalaha ninkaa buuftaamaya ee shaydaanku uu kariyey kelmad haddii uu yidhaa odhan lahaa la dahaba canhu maa yajidu ay ka tegi lahaayeen dareenka uu helayo law qaala hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim hadduu sidaa odhan lahaa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim hadduu odhan lahaa dahaba canhu maa yajidu dareenka uu helayo ee cadhada way ka xasili lahayd faqaala lahu wuxuu ku yidhi ina nabiy sala allahu calayh wasalam qaal faqaaluu waxay ku yidhaahdeen ninkii karayay lahu ee lirajuli ninkii bay saxaabadu u tageen waxay ku yidhaahdeen ina nabiy sala allahu alayh wasalam qaal nebigu wuxuu yidhi tacawad billaahi min ashaytaani rajiim warniyahow shaytaanka iska naar ayuu ninkii loo sheegay mutafaqun calayh wacan mucaad binu anasin radia allahu tacaala can ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaal wuxuu nebiga ka wariyey man cadama man kadama ninkii qariya gayadan cadhadiisa ninkii dib ulaqa ee qarsada wahuwa qaadirun awooddeedana leh calaa an yunfidahu inuu fulin karo ruuxii intuu cadhoodo aarsan kara oo cadhada ku aarsan kara ee haddana qarsada dacaahu allahu subxaanahu wa tacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iqi waa loo naadiyaa waa loo yeedhaa maalinta qiyaamaha dadka dhexdoodaa looga yeedhaa xataa yukhayirahu ilaahay wuxuu dooran siiyaa min alcayni min alciini maa shaaa xuuralciinta intuu doono ka qaadaa la yidhaahdaa dumarka xuuralciinta intuu doono kala bax baa la yidhaahdaa ruuxa cadhadiisa isagoo ku aarsan kara dib u liqa ee xakameeyo naftiisa ee sabra maalinta qiyaamaha waa loo naadiyaa khalqiga ilaa maalintii aadam ilaa dhammaadka wixiisan neefla bini aadmi dhexdoodaa laga naadiyaa magiciisa markaasaa la dooransiiyaa inta xuuralcayn uu ka jecel yahay inuu la baxo wacan abi hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rajulan qaala linnabiy sala allahu calayh wasalam nebiga nin baan ku yidhi awsinii ii dardaaran qaala wuxuu uga jawaabay laa taqdub haaruun faradada miraaran dhowr jeer buu awsinii ku celceliyey qaala markaasuu nebigu ugu jawaabayay laa taqdub ha cadhoonin rawahu albukhaariyu cadhadu xanuuno badan oo maanta dadka halis geliya qaarkoodna dila ayay sababaan sida dhiigkarkii wixii lamida wacan abi hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam nebigaa wuxuu yidhi maa yazaalu albalaa'u bilmu'min qofka mu'minka in la imtixaamo kama zuulo waalmu'minati iyo gabadhuba fii nafsihi wawaladihi naftiisaa wax laga yani qaadaya wala imtixaamaya wawaladihi inankiisa wa maalihi iyo caruurtiisa yani mu'minkiiyo mu'minada nafta iyo caruurta iyo maalka ayaa laga soo geli doonaa xataa yalqa allaha ilaa uu ilaahay kala kulmaya ruuxaasi wamaa calayhi khati'atun wax khati'a ah iyo wax dunuuba khati'atun wax dembiyahoo ku hadhayba ma jiro dhibaatooyinkii adduunyada lagaga googooyey baaba dembigiisii ilaahay u qaaday wacan ibni cabaasi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi qadima cuyayna binu xisnin ninka la yidhaa cuyayna binu xisni baa yimi fanasala wuxuu ku soo degay calaa ibnin akhin alxur ibnu qaysin nin
ay ilmo adeer ahaayeen oo xur ibni qays la yidhaahdo ayuu ku soo degay. Waa ninka Cuyayna bin Xusni la yidhaahdo, waa ninkii boqolka neef ee geela nebigu u xulay, haddana nin aad iyo aad u qafal xun ahaa. Wuxuu ku soo degay nimay ilmo adeer yihiin oo layidhaa xur ibnu qaysin la yidhaa saxaabi fiicana, wakaana min annafari aladiina yudniihim cumaru radia allahu tacaala canhu. Xur ibni qaysna wuxuu ka mid ahaa ragga uu soo dhoweeyo sayidina cumar, wakaana wuxuu ahaa alquraa'u asxaabi majlisi cumara, ragga qur-aanka yaqaana xaafid alqur-aanka ah ee majliska cumar soo fadhiistu ahaa. Wa mushaawaratihi, ragga uu la tashado ayuu ahaa kuhuulan kaanuu aw shubaanan. Wa kaana alquraa'u, dadka qur-aanka xifdiyey asxaaba majlisi cumara waxay ahaan jireen majliska cumar kuwa soo fadhiista. Wuxuu cumar soo dhoweyn jiray qofku hadduu xaafid alqur-aan yahay buu majliskiisa iman jiray, hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu shayb garmadooba yahayba cid aan xaafid alqur-aan ahayn ma soo dhoweysan jirin, iyagaanu la tashan jiray. Wa mushaawaratihi, dadka uu la tashadabaa qura-adu ay ahaan jireen. Markaa ninka lagu yidhaahdo Xur ibnu Qaysna ragga qura-ada ah ee Sayid Cumar la taliyay ee uu soo dhoweystuu ka mid ahaa waayahay. Faqaala Cuyaynatu libni akhiihi, Cuyayna ayaa wuxuu ku yidhi ninkana ilmo adeerka yihiin, yabna akhi, ina walaalkayow, laka wajhun cinda hada alamiir, weji baad ku leedahay ninkan amiirka ee Cumar, fasta'din lii calayhi, iga soo waqti qabo oo iga soo amar qaad inaan la kulmi karo. Fasta'dana, wuu uga soo idan qaaday. Faadina lahu cumaru, cumar wuu ogolaaday, wuxuu yidhi ha ii imaado. Xataa dakhala ilaa uu markaa usoo galay ninkii Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi hiya hii yabna Khataab, waa hadal yacnii dhiifle oo qofka bini aadmiga markuu caraysan yahay uu isticmaalo. Fa wallaahi maa tuctiina aljazal, wallaahi baan ku dhaartee maa tuctiina aljazal, wax aanu ku qanacnoo fara badan nama siinaysid. Walaa taxkumu fiina bilcadl, cadaaladna naguma dhaqaysid. Labadaa eray buu markaa ku yidhi Cumar, hii yabna Khataab, waah ina Khataabow, fa wallaahi maa tuctiina aljazl, wax weyn waxaad na tarto oo weyni ma jiro. Walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaaladna kuguma hayno. Faqadiba Cumaru radia allahu tacaala canhu, Cumar baa arrinkii ka dhiidhiyey oo ka cadhooday. Xataa hama an yuuqica bihi, ilaa uu damcayba inuu waxyeel la gaarsiiyo Cumar. Faqaala lahu alxuru, ninkii ergada ahaa ee xuri xaafid alqur-aanka ahaa ayaa la hadlaya amiir almu'miniin, ina allaha tacaala qaala linabiyi, ilaahay baa nebigiisa ku yidhi, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Nebigaa sidaa loola dardaarmo la yidhi, khud ilcafwa, dulqaadka qaado, waamur bilcurfi, wanaagga tilmaan, waacrid can iljaahiliin, dadka aan ficnayna ha ka ficil qaadani. Wa ina hada min aljaahiliin, ninkani waa dadka isla weyna haddana aan garashada lahayn. Wallaahi baan ku dhaartaye maa jaawazahaa cumaru, cumar ma sii gudbin, xataa talaa, markuu aayaddii maqashiiyey cumar way dabartay arrinkii halkii ma uusan dhaafinin. Wa kaana wuxuu ahaan jiray cumar radiallahu tacaala canhu waqaafan, mid ku dabrooma oo ku joogsada cinda kitaabillaahi tacaala. Marka aayadaha ilaahay iyo kitaabka ilaahay la xasuusiyo dabar bay u noqon jireen, oo aayadaha muu ka gudbi jirin wuu ku dabroomi jiray. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي إلى هي وحوري إنها ستكون بعدي أثرة. نبي يقول حكولا در دار من ددك أنيق قدا شيء وحد أرك دونتان يدعو ددان مدن كي أهين لدور بدو وأمور تنكرونها وحد لكل من دونتان أرهما أمان كي نديدو يدعو ددان إهل كيدا أهين له الرئيسيو. Qaaluu waxay dhaahdeen yaa rasuul allah, rasuulkii ilaahayow, famaa ta'muruna, maxaad na faraysaa haddaannu arrimaha qalloocan ee guraca ah haddii aanu la kulanno oo dadaan mudankii ahaynna la doorbido, waxyaalo badan oo aanu diidnana na lagu falo, maxaan yeella? Qaala wuxuu yidhi tu'adduuna alxaq alladii calaykum,
وحد إذنك جذن إنسان حق إلهي وإذين صاري عن مضحلة وتسألون الله الذي لكم إلهينا أجرك قد البضاء إذنك أنت إذنك مقان الله إذنك قلدمي متفق عليه. والأثارة كلمة داس الانفراد يضو الغقار يالو بالشيء الشيء عمن له فيه حق عمن روح لوغا غاريرو له فيه حق شيقي الحق اولى هيدو عتك لالا سيو ايا اثار الليلة. وعن ابي يحيى وسيد بن حضير الصحابي قص رضي الله تعالى عنه وحويد ان الرجل النمبا ومن الانصار انصارتا كم اذا قال وحويد يا رسول الله رسولك الهي الا تستعملني محاد ايش قالين ويدي كما استعملت فلانا سيداد هبل بوش قاليسي. فقال وحو النبي كويري إنكم إذنك ضديهم ستلقون بعدي أثرة وحد أركي دونتان قداشي إيادو أوددك مدناء لويداريو أوددان مدن أحين وأن إهل كيد أحين وحلو ديبتو فاصبروا صبر ياشا حتى تلقوني إلى الحوض على الحوض إلا أين كل ما إنه حوض كتشندا صبر ياشا. والله أعلم سيدانا وحو المركة وأسيد بن حضير وايهي أسيد مركة الأقرية بضم الهمزة همزة أقوه الرئيس وعلى قدية أسيد بالأوران وحضيرنا بحاء مهملة حاء بالأقرية بلا ربعة مضمومة أو قدا وضاد إيا ضاد معجمة لبعلة مفتوحة أو كردبا حضير بالأوران وايهي. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى صحابي قال الله هذا وحو ورينيا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي قال إلهي هاد في بعض أيامه مالمه يسين نولاش مالين كميدا الله تيكو أصول لقيا فيها العدو مالمها يعدو قيس كهري مادين كميدا انتظر وسجي حتى إذا مالت الشمس إلا أي قرحض أي إيلان يسو وبرتمها عركة أي كو يعني أي كإيلان يسو قام فيهم ويسدحت كل الصحابة دي إلا أنت عاد عيدو أي رأي إيلان يسي إلاي دياري قبوة والوالك أي صودع يسو أيو نبي قد دقال كي ويرك هذي مركي عاد عيدو إيلتي أيو نبي قد استاقي وحونا نبي قد يا أيها الناس ددو لا تتمنوا لقاء العدو أبيد كين إذنكو هتمنين إله عدوغا نغهر كين إله عدوغا نغهر كين أرن كاس مرنا واللابتها كقبننا أو إنو عدوغو إذنكو هري ما دو عدو أكولانتان إذنكو حسات سننا واسألوا الله العافية إلهينا واحد مر والبوي دي ستان إنو إذن عافية. فإذا لقيتموه هديبا سعدوكي آد اسمو داتان وآد لكو لانتان فاصبروا مركا صبر ياشا وقيسي نما موتيا. فإذا لقيتموه مركا لكو لانتان فاصبروا صبر مركا ياشا واعلموا واحد وقاتان أن الجنة جنة سيدي دبا تحت ظلال السيوف سيفتن لغو جهادو harkeeda inaan ka gaadho inaan ka gaafayn inta harka seefto ay ku jirto bay jannadu ku jirta markaad ilaahay diintiisa aad difaacayso. Suma qala nabi sallallahu alayhi wasallam nabiga wuxuu markaa yiri allahumma munzila alkitab ilaaha kitabka soo dajiyo wa mujri as-sahab ilaaha daruraha dhaqaajiyo wa haazim al-ahzab ilaaha gaashaan buurta jabiyo ahzimhum adawgayagan jabi wansurna alayhim إله نوغه إلي متفق عليه. حديث بخاري مسلم باوري وبالله توفيق هل كاسا وحينو كتو چينينا مانتا عشر كيني باب كي وحينو دماضي باب الصبر وحينو بلاب دونا باب الصدق رنتا إيو فائدة دي ده إيو فضل جي ده أيينو هدنا هل كا تسي أنبقاد دونا عشر كينا مانتنا هل كا هينو كتوغو وبالله توفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.